gudniinka midka fircooniga la yidhaahdo ee dhaqankii soomaalida ka mid ahaa ee hoyooyinka iyo yooyinka samayn jireen, midka noocaasi waa xaaraan, waa xaaraan qaci ah. Gudniinka fircooniga ah shareecaduna ma qabto, waana dulmi iyo xadgudub waay, maxaa yeelay xubnaha bini aadamka meel uusan ilaahay ugu talagelin in la gooyo, in la gooyo ma ah, maslaxa ku jirta xubnahan ilaahay abuuray say u kala maslaxo badan yihiinba. Xubin faasid ah oo khariban oo in la gooyo u baahan jidhka laguma abuurin, xubnahani maslaxay ku wada jiraan, maslaxay leeyihin. Meelaha qaarkood oo nadaafad darro in loo jaro loogu talagalay way jiraan, cidiyaha oo kale, timaha meelaha muxuu ahay laabatooyinka ka soo baxa ee in la jaro, calashan kuwa nadaafad baa ku jira. Ama xubnaha intooda kale asal ahaan waa in sidii ilaahay u abuuray loo daayo, manfacadii loogu talagalayna muxuu ahay la ilaaliyo waay. Gudniinka fircooniga marka waa xaaraam mana banaana. Nooca labaad waa gudniinka sharciga ah. Gudniinka sharcigu wax culus ma ah, waa xubinka wax aada u yar in laga dhiijiyo oo xataa aan aada loo dareemayni. Ka noocaas oo kale ah oo gudniinka sunniga ah, culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan waa waajib dumarka marka la yidhaah, qaarna waxay qabaan ma ahe waa sunno waajib ma ah, qaarna waxay qabaan ma ahe wuu iska bannaan yahay, sunnana maaha waajib maaha, waa wax iska banaan oo haddii laiska daayana dhib lahayn. Saddexda ra'yiba culimmadeennu way qabaan, fuqahadii hore qabay. Waxaa ila fiican oo ila rajaxan gudniinka dumarka ee sunniga ah in uusan waajib ahayn ee uu sunnaya, haddii la sameeyana way fiican tahay, haddii laiska daayana dhib ma laha. Ra'yiga dhexdhexaadka ee labada raayi u dhexeeya kaa isagaa weeye. Ama gudniinka fircooniga isaga qatcan waa xaaraan mana banaana. Wallahu aclam.